tababar qaatay muddo 4 bilo ayaa waxaa magaalada Kampala loogu soo gabagabeeyay saraakiil sarsare iyo ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyadoona tababarkan ay sameeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan midowga Yurub. ciidamadan ayaa la sheegay inay wax ka bedeli doonaan xaaladda amni ee dalka Soomaaliya. waa kan mid ka mid ah saraakiishii lagu tababaray wadankan Uganda oo ka warbixinaya. halkan waxa diyaar ku ah ciidan Soomaaliyeed saraakiil xigeenay askari soo jira kuwaasoo ku dhameystay koorso 4 bilooda Uganda. koorsadaas oo bixinayeen macallimiin ka socda midowga Yurub waxayna kala ahaayeen 3 qaybood. qayb ka mid ah waxa la yiraahdaa CIMIC waxay u badan yihiin saraakiil sarsare waxay baranayeen cilmiga CIMIC oo ah cilmi aad u ballaaran kaasoo ah xiriirinta ciidamada hay'adaha iyo dawladda kala dhamaan. groupka labaad wuxuu ahaa Call Commander waa taliye horin waxa loo tababaray ilaa taliye horin ilaa taliye ur waxa macluumaad badan laga siiyay ilaa taliye guuto taliye qayb taliye gaar dhamaan. groupka saddexaad wuxuu ahaa military police waxa loo tababaray VIP ilaalinta madaxda sare ka hortagga mudaharaadyada ka gudubka xanibiyada ka hortagga anti-terrorism ama argagixisada dhammaan tababarka way dhameysteen. ma aha markii ugu horeysay ciidamo iyo saraakiil ka socda dalka Soomaaliya lagu tababaro wadankan Uganda. Igla Saalax, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.